adduunyada faladeeda taariikhda markaad u eegto waxaad uriseef jiimay markaad aragteed ogaato adduunyada faladeeda taariikhda markaad u eegto waxaad uriseef jiimay markaad aragteed ogaato asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha soomaaliga ku hadla meel kastay joogaan, shiiba dadka reer Jabuuti. Magacaygu waa Faarax Cutan Rooble. Waxaan maanta halkan oo taariikhdu tahay 18 bisha 6 2020, waxaan ku qabanayaa maansa la yidhaahdo dulmidiid. Dulmidiid waxay ka hadlaysaa marxaladaha ka jira dalka Jabuuti oo ah amuuro cajiib leh. Waxaan ognahay madaxweyne Geelle inuu muddo 20 sano ku dhow daba socdo howlaha Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya dowladda ugu soo noqon lahayd. Markuu madaxweynuhu hadlayo wuxuu idhaahdaa wax walba waa isku dayaynaa si dowladda Soomaaliya ay ugu soo noqoto. Balse madaxweynaha waxaan xasuusinayaa inay waxan Soomaaliya halkaa kala geeyey uu ka bilaabmay dulmi ay xukuumaddii waqtigaa dalka haysay ay kula kacday. Sida aniga la tahay waa laga duwanaan karaa fikirka. Waxaan leenahay dowgan aad ku socoto Geelo waa kii darayada gaarsiiyo ummadda, ka joog baan leenahay dowga. Sidan bay maansadu leedahay. Dembi weeye maansadu markay dowga dhaaftaa iyo dani laguma daaliyo, waxaan loo daliilhayna duluc iyo ujeedda murtida lagu dabaaqaayo doclamidihii waa xaajadaan i dulmarayaay. Dilka iyo dagaalada darxumada fogaatee duniduba la yaabtay dabaylahan isdaba maray duufaano xawliya midda dambi middii hore daranyada ka daran tahay. Docdoc la isku wada dilay dariska oo isdooxiyo kuwa diin ku dhaarto dadka qowracayo dumarkiiyo caruurtiiyo duqay aan dar yeelayn dooyaha la buuxshee badweynada ku wada degay dulmi bay ka beermeen. Dugaagii iyo waraabaha daaqay hilibka Soomaal darmantii haweenee daa'im sharaf dul dhigay ee daafaha adduunyada darxumada la dariskay dahaw iyo dawacagayn dubka dahabka keega aad duufankeed ku naaxeen dulmi bay ka beermeen. Duul diin wadaago daa'im amarkii raaco dumbuqiyo rasaas iyo dirqi lagu muslimiino daahana rumeeyo isku wada duriyadoo Soomaalidu dunqura tahay daahka ama saare. Dabkan oogan ee shidan ee aad ku daasheen adigiyo dadku la midii damistiisa Geelow duruufaha darxumada leh kuwaan dusha ku soo maray qaar daahsan oo badan dulmi bay ka beermeen. ina diida mooyee dawgaad ku socotee dadku ay naceen iyo dulmi bay ka beermeen. Daliilkuna wuxuu yahay difaac iyo daryeelkeed duul qura ayaanahay sida aad ku doodeed dibnahaaga laga hayo dareerkeega caanaha doobigeega xoorka leh. Dadka inaad u soortaan diintiiyo dastuurkiiyo daa'im kuugu dhaarshee dabadeed maxaa dhacay? Diiradda balqaado oo dib u eeg dhammaanteed ragga aad u dirtee dadka kale hormarisee daranduuriya ayaa naaskeygan dararay. Dib u dhalasho Soomaal waa adigan ku daalee daafaha adduunyada doc waliba ka qaylina dastuur ruux yaqaanoo dimuqraadi aanahay haddana dooda waan diiday dantiinana dhammaanteed anaa dowgad garanaya. Doobigeega caanaha duqeed aniga weeyaan dhocda aniga ii dhow markay dheeregto daacada duulduulka soo hara midka ii dirmaayaa dadweynaha ka doorbidan.
dabuubtani dhegayso dadka dunida jooga ee daaimkeen ku beeray docgasiba ka fiirso dareenkiiyo damiirkiiyo dadaalkiiyo waxqabadkaba way kala dambeeyaan. docda aan ka leeyahay habankuu daliil sheeduuliya fuwaad yare dunyo ruuxna kama dhicin. dulmi iyo xadgudub aad daacadnimo ka talin buu dibadda uga cararee. dembi qaran ma uu gelin, dooglow calanka keennaa dahar kuma uu jiidin, duulaan shisheeyana sida aad ku doodaan dalka kuma hogaaminin, dumar iyo duqeyo iyo caruur dibad ma uu dhigin, daarahood ma uu dumin. diktaatooradii dhacay kuwii dunida soo maray dib markaan u raadiyay diinwaanka kama arag diinwaanka kama arag sida deeqa ciise hooye naasku dararo ilmaheegi laga diray dayr lagaga ooday. hodhow daarta aakhiro marka daa'im loo tago dembigaada iska leh. dadka reer jabuuto mid baan niiga digayaa, docdoc iyo qabiil yay marnaba dowgan niga leexin. isku duubni baa laga helaa lagu helaa dowlad sharafteeda digtoonow dadkaygow gadaal yaana daranyoobin. adduunyada faladeeda taariikhda markaad u eegto waxaad uriseeftiimay markaad aragteed ogaato. adduunyada faladeeda taariikhda markaad u eegto waxaad uriseeftiimay markaad aragteed ogaato.